qoys ay runtii heyday in aan la soo gaarin isqoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulillaah wax walba waa dhacayaan intii la nool yahay adduunyada la joogo. Markii ay dhacday waxaa mahad ballaaran iska leh ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka u heeliyey bannaanka u soo baxay yiri maya nama qabato. Kuwa kale ee u qaatay oo ciidamada ka mid ah walaalahoodii ammaanta la qaadanayan laakiin se u qaatay inay shaqsi difaacayaan oo wixii u dhaarteen iloobeyna ama ay cabsi kale ka geysayna ayagana berriya insha allah ku dhiiri doonaanaan leenahay. Walaalayaal aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad dastuurka garab istaagteen, dowladnimada u heelisan, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel bay joogaanna aad ka badbaadiseen inay halis kalentood iyo burbur iyo dib u dhac ay galaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta waxaan leenahay oon isu sheegaynaa annagu aan ka midna mar walba waxa loo baahan yahay waa in dastuurku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo, sharcigaas lagu kala dambeeyo, la isugu heeliyo, isaga gudihiisa lagu xisaabtamo. Wixii sharciga ka bannaanka ah cidna raalli looga noqon maayo, cidna raalli looga noqon maayo. Waana rajaynaynaa inay tani fariin ugu filan tahay kuwa jooga iyo kuwa kaloo damci lahaaba inaysan mar dambe taariikhda aysan dhicin in la yidhaahdo arman tijaabiyahoon anigu xoogaa ku darsasho iyo waxaan aan ka fikiraa. Filinkaas Soomaaliya wuu ka soo dhammaaday. Hor u socdaan u baahannahay, dadkeenna hore u socdaan u baahannahay, dalkeenna hore u socdaan u baahannahay, dadkee dalkoo nabada oo gacmaha isheystaan u baahannahay. Ma rabna qayb iyo xukun iyo kala qaybin dambe iyo siyaasi ku fikiraya ma rabno. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan gelaynaa xilli doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ama ergada la xuli doono intii Ilaahay calaf uga dhigo, ilmo adeerayaalo dadka aad xulaysaan aad uga fiirsada. Ma rabno laablakac qof lagu soo xulaayo ma rabno. Waxaan u baahannahay qof dadka ee dalka u damqanaayo, waxaan u baahannahay qof maxay ahayday fahmi kara mas-uuliyadda saaran. Marka xildhibaanimo lagu doornaayo mas-uuliyadda ku saaran waa dadka ee dalka inaa u damqataa lagaa rabaa. Shuruucda ee la dejiyey oo Soomaaliya ku heshiisay dhowristeeda lagu diray. Haddii laga leexanayo inaad maya tirahda lagu dira ee inaad adigu horkacdo duminteedii ee aad sidii biri dhoweed dhowr iyo kontonkii ceeboobay ee sariigta beelay gacmaha taaga ee aad noqoto kaama filayna xildhibaanka berri soo bixi doono. U heeli dadkaaga, u heeli dastuurka, adigoo dastuurka iyo dalka iyo dadka inaad u heeliso diyaar u ah soo bax. Ergadana intaasaan ka dalbanaynaa, ayaguna sida wararku sheega ee qof la yaqaano taariikhdiisa dambe wuxuu yahay la yaqaano een mataqaana ay sheeg dabcan qofka calaf Ilaahay uga dhiga uun iman doone in aad looga fikiro oo aad looga fiirsado oo tiibir dhowe dacda aysan lagu soo noqon. Rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraa xoogga dalka guuleysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bismillahi raxmaani raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن رنتي آدي آدم غفر حسن نمانتا إنا كسو قيب قلنا مناسبة دان قيمة بدن أه إن لغو فيلنا أيو حشيسكي دوان يقارين سياسين تدلك يا عيد مدى حوقة كدب خلالاسيه كدع مقالة مقدشة إن وحان كفر حسن هاي نمانتا نلجو قان لبا حلبان حلبان مهدي حلبان عبد الله أو كتر سن قدقي heshiiskaas runtii hirgelintiisa wakiilka ahaa oo qayb ka ahaa in maanta referentiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyay runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dowliga ahaa iyo internationalkii bareesharkii culays ku hayay Soomaalida inay ku heshiiyeen doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriirku muddo kororsi wax la yidhaahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda maya ma rabno dalkan inuu qalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo ku dhaco. Maxaa yeelay haddii kaligii talisnimada timaado waxay ku dhammaanay marka ugu dambeysa dagaal iyo burbur. Runtii go-aan geesinimale ay qaateen, dastuurka dalka ay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argagixisadiisa oo ay maal 10 sano ugu dambeysayba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii mandate-ka iyo muddadii
نظام أوجري مرتبة ما خلاف إن هذا الكود كمان هر إيمانين لكن مركي شرعي قال لقب حي وود مرورسي يو قبل النما يسكوب الدشوا حي هذا المية ملا لما أقبل كره مركي هدف كي لها لجاري لقى الله بتقوى عن كاس عقل إنه شقيه رنتي لس لجاري وما تحدي ما ملقو بلدي ذا كهر سنة حكومة دي يقوى عن كتاجرين بصير جاه دلك الصومالي دين لقى شيء سياسة ده رنتي تاس أيه رنتي أي قول كاس أيه دلسي هشيس كي كدم بي أو رئيس الوزراء ها رنتي أو غيب كها أو رمدو ها يعني رنتي لجاري أيه دول لقى عم بقاعدة هشيس كاس فلوتيس أيه ما أنت أنا جوجنا مناسبة دان إن وحنا لنا هو حق قبض دلكي ندتكي أيادو هرسيت نبض يد جناشو ينو سخر الله سجلن إن وحاء وتأجنتي نوح واي وإنا إلى لسين دلك يدتك يا مصر حديسة إن وأنا إن كلام هاد علني إن إن عاد إلى لسين وتأجنتي مركي مهم دي إن أجودنتين أو عقلي وصوان غدا الدستور كله لعبتنا شقدي اللي إن إيج مدى أصل كهاد أكل لعبتين عادي هذا أمها سنتين سجود أيان أجو هم بلينا إذا مدى قرب كسيدة قف اللي بقى الصومالي سياسي هذا عيدا هذا الشعب هذا وحام مسؤولية كسرنته إن دت كان وح يكون شيء الدستور ك ku qorteen in la wada ilaaliyo wax waliba oo sharciiga iyo dastuurka ka baxsan waxa ku dhamaanaya yaani fowdo iyo qallaas marka in la wada diido in dhamaan laga wada shaqeeyo nabada magaaladan amnigeeda iyo deganaashadeeda iyo ayaan qos nabada qusayo taas ayaan ka wada shaqeynayna in dalku si deganaasho ah u gaaro doorasho si nabadgelyo ah xilka isku wareejiyaan dhamaantii wada taaganahay taas ayaan ah hadafka dhamaantii aan wada istaagnay waa mahadsan tihiin waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaanada saaxiibada ee soo dhaweyn xildhibaanada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida wadayaasha dhaqanka siyaasinta iyo dhamaan ikhtiyaarta halkaan isku timid waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib runtii sharaf iyo reynreyn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10 qodob ka koobnaa dhinac annaga ka badbaada qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka badbaado qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maantana ciidamadii badbaado qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan inta ka soo saarnay goobihii ay ku sugnayeen waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay runtii 10 cusub oo Soomaali ay xasuusad doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyeen dalka in diktatoriya la diido xukunkii qori isku dhiibka ah ee dalka ka jiray sidiisii inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan dalkaana inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaradiis inay xaqiijiyeen aad iyo aad ugu maasan yihiin waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgalay wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin ilaahay amarkiis ma naqaan wixii dalka dili jiray meel ay aadeen waa rajaynaynaa ciidamadanadii badbaado qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin siyaasad loo dilin arrimo kalena loo dilin runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabaradeegteen dadkiina iyo dalkiina inaad u shaqaysiin abaalkeeda ayaad leedihiin waa la idiin gudi doonaa insha allah haddii allah awooda la ogolaado xukuumadda oo ra'iisul wasaare uu hogaaminayana waxaan halkan ugu baaqaynaa oo fariin ugu diraynaa annaga intii nagala rabo waa samaynay ra'iisul wasaare waa kusoo garab istaagnay wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri ha la sameeyo waa samaynay waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska in la fashiliyo in la rabo in la isleeyaa qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeen ayaga qoorta la isku geliyo annagu waa kaa badbaadinay adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaga meereysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan
إن هذا عدينا كسب برموسي دون تنا رجينا إن شاء الله ودي الله يرادو هذه هذا دوما سنتين وإذا هم بليين إن أنا كجدي أهان وكفر حسننا هالسدي عن كبلناي يقاب كي وحلاري يشيس كي نوفلو أنت دمنا وحنكر جينا عدينا حكومة دا سيدو كود أخسيها بدن أيجا إنه وقفل إن شاء الله ودي الله يرادو أنا هنا وانكود بقولي دونا وكوكر جوكتي دونا وانكوب صد دونا وحي لغو بلماي سيدي هايين اللي يوفلان إن شاء الله دي اللي يراد هادي هذا ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا سراكيش السرسرة سراكي الحيان نذا ألف ليذ يدب ليذ عيدان كقرن كالصوماليات هل كان كسوغن سلام كدب وحان إذن كغم هاد نغايا سيدا ولالكي حلدبان ما هالسلات شاقي سيدا آد قرنك الصوماليات مروال بعد إسو بربر استاقي جرتين ما أنتنا آدو تاقنتيهين برين الديار آدو قسيتيهن آدو سي بربر استاقتان آد كدفاع دا أن قطر والبو سو وجه هذا قرن مدى الصوماليات وحان ربا إنا إذن كرها لقليو أنوكو هاللي مقاعة قدقي أو مقاعة بي رئيس الوزراء حكومة دا جمهورية دا فدرالك الصوماليا ereyada qaar oo aan ku haboonayn in la idin kugu yeero oo dad ka qaarkii oo aan ka turjumaynin dawladnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idin kugu yeereen ama idin ku magacaabeen waxaan rajaynayaa in aad raali gelintaas naga aqbashaan nagana gudoontaan wax idin qabta ma ahayn laakiin dadku waa oo waa idin kaga cudur daareyna waxaan idin ka rajaynayaa in aad ka raali noqotaan inta kadib waxaan markale idin kaga mahadcelinaynaa sida aad ugu dhagan nuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo runtii aan aaminsanahay qaranku inuu galay qatar aad u weyn oo hadaynan sida aan isu kaashanay haday noqon lahayn siyaasiyiin haday markii aan lahayn siyaasiyiin waxaan u la jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideenii xubnihii matalayay iyo adinkaba hadaynan iskaashi lahayn oo inaan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed maanta wajiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsanahay uma sii niyad wanaagsanaanin waan idin kaga mahadcelinaa horena adinka u soo difaaci jiray qarankan u taagnaa jiray difaaca qaranimada Soomaaliyeed maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed dadka laga filayo qatar ka soo soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaan waa adinka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay waxay ku hooyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen saddexdii bilood oo la soo dhaafay inay hooyeen inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan xaggee aadaan xaggee u barakacdaan dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn waxaan ka dareemaynaa wajiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliskii lagu yaqiin oo booliskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan waxaa ka muuqatay wajiyadooda farxad adinka ayaana sabab u ah ilaahay weyn ka sokow waa idin mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin ما سنتي بسم الله الرحمن الرحيم شكرا انت
بسم الله الرحمن الرحيم مانتا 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 ومالين وين مانتا مانتا اي تاريخ دو تاهي تدبادي مي مالين المجمعاء انقو كدولينو قدقي انقو عاندي اي سوا سارين قدقي عيدن كبدبادة قران ايو قدقي حلبان دا اي سنة ترادة سوغل جري ايو امر كي براي ميريستر كدالكا وحان فريني او اميرتي انبابا لما دي اوغو هري تاسو قيبك اهيد إن إذا ما ذكروا صارنا مجال هذا المقدشو نحن جوجنا دافعها مجال هذا المقدشو نحنتي نحن رجينا يا سيدي أنا وامرتي أفرني سلميته إن شرعي لصوت دباقي لو فليو ورجينا يا برا مينستر كإنه أرنت هسي مارتي مال مشو وحرجينا إن مارتي أنا مارتي وحيا بها تتكقر أي والول كي قبان إلي سن مارتي نقل ورجينا يا أبان صومالي ذا هروح ويري gumaysigu hashu naga dhacay ay guray raadkeeda guyaal iyo guyaal badan hashi gama inoo diiday goobta istaagtaba hashan joogna garabkeeda guuraa habeenima hashan gaba walbu jiilay waxa soo guciliyay ba hashan rag isku soo gaane waxa ugu dambeeyay gabigiisi goortay sadkeedii go'ay ee galabti fool qaaday garad niman lahayn bay la tahay waad ka gaagixin runtii sharcigaana cid gaagixin karta ma jirto cid walbana sharciga ka weyn sharcigaana mar walba shaqeyn doono aad iyo aad u mahadsantihiin maanta hadal iimaylo waxa joogo sareegaas waxa joogo korneelo waxaan ku soo dhaweynayaa hadda sareegaas cali caraaye cusub leh gacmadu leh soo tali bismillaahi raxmaani raxiim xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan ciidamada badbaado qaran saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladan maantay loo sameynayo ciidanka badbaado qaran waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada badbaado qaran meel kasta oo ay joogaan waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka soomaaliyeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey waxaan rabaa iyagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra-iisul wasaaraha waxaan la hadlayaa markaas ciidamada badbaado qaran inaad fulisaan amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal ahu ay dalkan uga dhacdo labada bilood ee soo socota waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga al-shabaab uga xurayn lahaadeen dalka arrintaas waxaad ogtihiin in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka badbaado qaran ay is arkeen lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid ah dhibaatooyin xuquuq la-aaneed iyo mid dhibaato darajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha waan ka wada hadalnay ra-iisul wasaaraha waxaana la xallin doonaa labada toddobaad ee soo socota arrintaas sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayay ciddii aan fulin iyadoo dhaartii u burisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taalla laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla
iyo qaranimada Soomaaliyeed inaan ilaalisiin waydan kaagu mahad celinayna arintaas markaa waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan difaaciyadoodii ay ka qayb qaataan waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid kamida ciidanka haday jirtana sida aan sheegay ayadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota taas markaan intaas uga baxo waxaan rabaa inaan halkan ka sheego annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn waxay turjumeen wax been ah qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay waxba kama jiraan ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed kaliya waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida afarta ciidan ay ka kooban yihiin ciidan ku jiro ma jirto cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaarato waana fushay sida aad ogtihiin insha Allahu tacaala wixii ka dhimanna waa fuli doonaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaq darro raadsato dalkan xaq darro hore looga soo daalay dhibaato iyo muddo iyo waqti la kororsado iyo xukun la isku dhejiyo waa ogtihiin qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl marka xukun jacayl maaha suuragal cid laga aqbalayana ma jirto cid kasta waxaan ugu baaqaynaa sanduuq ayaa halkaas la dhigayaa inay nasiibkeeda ay sugto sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto cid boob laga yeelahuna ma jirto annagaan ka yeelayn istaaladaas waxaan u qaadanay u dhaaranay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto intaasna waa middaas waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalkan waa u mahad celinaynaa sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badan uga dhimatay kuwo badan uga dhaawacmeen ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinayna maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco inuu ku soo noqdo yacni siyaasadda caalamka inuu dib ugu soo noqdo intaasay ka shaqaynayeen waa mahadsan yihiin waana isgarabsan doonaa difaacana waa ku wada jirnaa insha Allahu howlgalka cadowga looga horjeedana waa ka wada qayb qaadan doonaa taasna intaas markaan uga gudbo waxaan rabaa inaan halkan haddana aan iraahdo dadkan ay u jeedaan oo ciidamada qalabka sida dada dalkan u soo dhintay u soo dhaawacmay kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo taasna middaasaan leeyahay ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda ee dalkan u dhashay xaqaasa mas-uuliyadda saara mas-uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto xooggiisa ku bixiyo dhiiggiisa ku bixiyo fikirkiisa ku bixiyo marka waxaan idin leeyahay oo dhammaantiin idinkula dardaarmayaa aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed taasaana deeqda taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaal hamar kaliya bay ka duubaan
كالي دوبا بونو هالمر